haweenka ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo xalay kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay buugga buuqa dhaliyay oo qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay haystay baraha ay bulshadu ku kulanto iyo saxaafaddaba. Waxyaabo laga xishoodaa jira oo ninka raggii ka xishoodo habluhu ay ma geeyaan qabiilna hadalkiisa iska daa. Waxaa gardarro cadaan ah iyo ka fugaystay guri barwaaqo. Guri barwaaqo waxa weeyaan taaga habryar baan u nahay oo annagaa dhalay manaan ka filan ahayn inaanu habryaru nahay inuu na aflagaadeeno. Runtii in badan baa laga soo hadlay hablaha ciidagale inay yihiin hablaha dhalay geesiyayaashii u soo halgamay dalkan. Maxay hayday raggii dhalay maxay hayday culimadeena sharafta leh ama haliyeyda Soomaaliland ee ku yaala taariikhda waxa weeyaan hooyooyinkii dhalay markaa ma geeyaan ay markaa ninkaas guurga bay ka fooyin buu galay habluhu kama mudna inuu raali geliyo sababtoo ah dee wax weyn ayuu u geystay waayo ay aan ka mudnayn ayuu qoray sababtoo ah maaha inuu ay qoro maaha inuu waxaa sameeyo welibana intuu tiifiiga soo fadhiistay uu suldaan maxamed soo fadhiistay waxaanoga ku hadlay marka aad iyo aad buu qaday yahay marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu ninkaa horta ma qorin in mas-uulaba ma noqon kara in xilka laga dejiyo hablu taariikh ma galaan war hooyo taariikh ma gasho war hooyo waa la yaqaanaa maxay hooyo sharaftay leedahay war hooyo waa la yaqaanaa xasaanaday leedahay sheegayaa inay guri barwaaqo samiye raxma allaha siiya ragiigii walaalahaa god bay hayo waana la yaqaanay laakiin waa diiri baa dhex fadhiisatay bari ilaa galbeed hablaha waan salaamayaa saaxil iyo awdal baan salaamayaa salaamayaa lascaanood baan salaamayaa habluu waa hadlo inan waliba reer bay u gashay beer kalaynu maagayno dee hablaheenna u galay isagana inagaa dhalay laakiin wuu garan waayey sharaftii garan waayey iyadoo ay ku dhashay oo ay kuu dhexlay oo dhashay oo la dhalatay inaad caydin magaheena bucay guri kastaba way joogaan guri walba habluu way joogaan ay ma gayaan waxu qalmana maaha waxaan kaliya baan kaa odhanayaa hablaha aad caydi xaalkaana rabaan